ciidamada amaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow gudaha u galay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Senator Cabdi Qaydiid oo ah gudoomiyaha gudiga dastuurka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa xiray wadooyinka soo gala guriga Cabdi Qaydiid oo ku yaala degmada Hoodan agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay baaritaan ka wadaan gudaha guriga Cabdi Qaydiid. Ma jirto wax iska caabin oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada oo ah guriga Senator Cabdi Qaydiid, lamana oga sababta keentay in la weeraro hoyga senatorka. Baaritaanka hoyga Cabdi Qaydiid oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka oo leh xasaanad ay ayaan la baari karin ilaa xasaanada laga qaado, hase yeeshee lama oga sababta keentay in la baaro guriga Cabdi Qaydiid oo horey u ahaan jiray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidaan oo kale ay howlgal qorshaysan ku weerareen guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami oo dowladdu xabsi dhigtay. Inkastoo markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday inuusan wax dambi lahayn siyaasigu Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka, ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee keentay weerarkiisa.